بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد مجعي ودكتور محمد عبد ورسما ودكتور كتغ صحنونا ذكرة عبيركي ديفشيت كان هو القلق اسبتال كسوم قاسرو استارك بيركي وكجرتا ومركا لي ايو برغرام كيني اها رمضان كي ايو عنوين كا اما رمضان كي عافماتي كلا سعوتين تيفي كشبه المقالة المقدشو وحان سو قرني غيبتي سدحاد وان كيهل لدونو waxa ugu wanaagsan ruuxa saaimka uu ku bilaabi karo afurka isoo kala suxuurta iyo waxa ku haboon uu cuni karo marka saharu soo sheegney caloosheena waxay la qabsatay muddo dheer oo ay gaajaysnayd 14 saacadood ku dhawaad taa waxa muhiim ah in maadaama caloosheena ay xilligaas oo dhameeyso wax shaqo aysan qabaneynin waxa muhiim ah in marka koowaad aynu bilaabayno inuu ku bilaawno وحير أو قفيفة أو ودن أولادها علوشينا إني ديفشيدو ما داما ديفشيدكو ويهي وحقباهن وقتي إسلامار كان علوشينا إسكو دياريسو هذا واحا أو مهمسان كنا بلا بكر روحا سايمكا وحاويان نبيين عليه الصلاة والسلامنا وينوشيغي كنا في عانته السنة أهان نلا استعماله وتمرته استعمالك تمرتو فائدوين فربادان اي اولاد هاي قفك سائمكا وايو مركو كواد وقفك او عنو تمرتا وحوسينيسا انرجي فيعان اما تمر فيعان اي سينيسا وحيكا كوبان تايا ولاد هاي معادين فربادان يو سكر ولوبا سكر تاسوا سكر آد قفيف وا كونا هبون ديفيد كينا مركو واحا اوميمسان وقفك سائمكا وكو افرا كرو اما كو افبلابا كرو وتمرتا واتمرتا مدى اللبات او واناكسان وقفك انو كوب الله وضع ايتها وحاواي بي عادي اه اما بيها لو يقانو بيها منرالكا بيها منرالكا وحي فائده وليهين ما دام جركين ومان تورم او اومنا وح محانكو ارادة وسمينا يا مان تورم ديدت فربادن وسمينا يا اما مان تورم سولي اقليسي وحايمانا يا ان بيه كوي رادان وقفك وقاضو اون فربادن بيها اعاد دمرك وحيكين ساكو ان تركي اي قبوتيان لنبرك لبادن وحاواي ان اي فوضيان حبلس كادر دي فيتك ويا مركا بيها ساعبتدو حي فرفرايان اورغان دي دم سالمركا نوحن نقانايان حبلس كادر دي فيتك مد ديار واه انو عنا وعنا كارو مركا انتا قفك او سميو وحاكالو مهمة حدو هيلي كارو إنه استعماله مشالي أما شربه متكيبة مشالي ذو وحيابك كوبان وحياب الاسكو دردري سيدو صومالة ده أي سميان با أو أما بروتين هذا أما معان هذا وحيابه اسكو قصن أو لغا سميو مشالي ده تامرك وحفوظين سايانا ما داميتا وحيرو قفيفة إن أيادا نفوظيسو إن علوشين اسكو دياريسو inay wax dhifiido ama waxa haboon oo kaga haboon mushaalidaba shurbada wax la yiraahdo shurbada wax kale ma ahan waa maraq ama soup ka sameysan fruits kaas marka waxa qayb qaadanayay naftigooda in dheefshiidkeena uu wacnaado soo kalena maadaama cunada la cunayo ramadaanka ay ku badan yihiin waxyaabahan burka ah oo qofka inta badan laga yaabo inuu ka caawdo in saxar adeeg uu ka qaado waxyaabahan fruits ka sameysan waxay fududeynayaan dhaqdhaqaaqa maxaan ku raahay biska dheefshiidka ilaa uu qofka uu maanta dhom u baahdo mas'uul inuu galo taana waa wax ku haboon qofka saaimka inuu mar walba isticmaalo inta kadib qofka waxaa muhiim ah inuu sugo at least 5 ilaa 10 daqiiqo uu u kaadiyo cunada kale oo weyn oo cunaya qofka cunada weynka uu cunayo qofka marka waxay noqon kartaa ama bariis ama baasto ama muufo ama sabaayad hadba nooca qofka uu isticmaalayo laakiin waxa uu muhiimsan waxa waa cunadaas inay noqon cunno aad u badan ay noqoto cunno yar oo miisaaman isla markaana ay ku badan yihiin waxyaabaha fawaakihda ama maxaan ku jiraa qudarta ay ku badan yihiin waayo qudartu waxay ku siinaysaa waxyaabo fara badan oo u baahan yahay jirkeena soo kalena waxay socodsiinaysaa caloosheena
marka qofka inta uu sameeyo waxa haboon inuu socod uu galo socodkaasi marka wuxuu fududeynaysaa naftigiisa in habdhiskeena dheefshiidku si fiican u shaqeeyo cunadeenina isla markii si fiican loo dheefshiido markaa loo beddelo qashinsaar laga dhigo wixii jirkeena ku habboonaana dib loo soo celiyo intaa waxa weeyaan cunooyinkii iyo qaabka uu qofka uu ku afuri lahaa cunno fiican uu ku afuri lahaa suxuurta markii la gaaro waxaa habboon suxuurteena inay tahay suxuur aada khafiif u ah waxaan ka wadaa suxuurtu inta badan dadka soomaalida qaarkoodna waa suxuurtaan dadna waxaa weeyaan way ka tagaan laakiin suxuurtu waa sunno sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka war suxuurta suxuurtu waa baraka marka dad macnaheedu ma ahan qofka aana suxuuran qofka suxuurto maxaan ku iraahdaa waa inuu ku suxuurtaa cunno fara badan macnaheedu ma ahan suxuurtu waxaa la jideeyey oo sunno ah qofka hadduu galaas caana uu cabi karo ama uu heli karo iyo timir hadduu isticmaalo labadaa way ku filan tahay haddii cunno kale uu helayo ama soor ha ahaato ama mushaale ha ahaato waxaa muhiim ah inaysan badneyn markuu cabana ama uu cuno cunadaasna aysan noqon mid isla markiiba uu la jiifto waxaa habboon cunadaa markuu cuno inuu u kaadiyo ama waqti yar uu siiyo ama uu socdo kadib markuu isdhaho cunadii waa baxday laba saac ama saddex saacadood kabacdi marka uu hurdo aado hadduu intaa qofka uu sameeyo waxaan rajaynaynaa in rabadaankiisa uu noqdo rabadaan wanaagsan uusan ka sheegan wax la xiriiro xanuunada dheefshiidka intaa kabacdi waxaan rabaa dhowr su-aalood oo lii soo weydiiyey inaan kaga jawaabo qaybtan oo ah xalqadeena saddexaad su-aasha koowaad waxay oranaysaa qarasta iyo soonka ka waran nasiib darro horta ma jirto waxa la yiraahdo caadiyan waxa la yiraahdo qaras ma jirto markii la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan caadiyan qofka bini aadanka wuxuu u bartay saddex waqti inuu wax cuno saddexda waqti waxaa waaye jirkeena wuxuu ka samaysanaa memory oo waqtiga cunnada loogu talagalay mar walba fariimaha soo dhacaya oo caloosheena inay diyaar u tahay in cuntadaa la keeno oo la cuno ayay samaynaysaa marka markii la gaaro xilliga tusaale ahaan aada quraacan jirtay waxaa dhacayo in lasoo daayo dheecaanadii lagu talagalay dheefshiidka lagu talagalay ama ha ahaadaan kuwii isidka ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwii baylka ha ahaado oo maadada jaallaha ah ha ahaadaan marka marar qaarkood waxaa dhici karto in baylkaasi ama maadadaas cagaaran ay dib ugu soo laabato caloosha caadiyan waxay imaadaa markii lasoo daayo qeybta ugu horeyso mindhiciraha ama duodenumka waxa loo yaqaano marar qaarkood marka waxaa dhici karto in dib ay usoo butaacdo oo dib ugu soo laabato caloosha markaa qofka uu dareemo hur fara badan hur fara badan uu caloosha uu ka dareemo hurkaasna ay ka imaado ama isidkii caloosha laga soo daynayo uu ka imaado ama maadadaas dib loo soo daayay caloosha ku imaaday reflex waaye ayada sida qofka u dareemayo laabjeex uu dareemayo laabjeex uu yahay ashitadii caloosha ka imaado hunguriga soo gashay ayaa tanna uu qofka u dareemayo ashitadaas ama noocaas maxaan ku iraahdaa baylka ah ee kasoo baxday qeybta ugu horeyso mindhicraha ee caloosha kusoo gashay ayuu ayadana hur ugu dareemaa taana waa wax yacni waqti badan aana soconayno ah maalmaha ugu horeeya ramadaanka qofka uu dareemayo kadibna uu la qabsan doono oo caadi ay noqon doonto laakiin qofka haddii hore uu u lahaa calaamadahaas ama dhibaatadaas hore u lahaa waxaa muhiima inuu dhakhtarkiisa la socdo daawooyinkii lagu talagalana uu qaato midda labaad waxay oranaysaa ka waran haddii maantao dhan aan soonaa marna aana suuliga aadin taas macnaheedu waxaa waaye qofkan inuusan yacni calooshiisa ay adkaatay aysan soconin waana mid ku badan dadka markii la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan waayo inta badan dadka soomaalida waxay aada u isticmaalaan waxyaabaha ka samaysan burka ama sambuus ha ahaado ama ha ahaato sabaayad ha ahaato ama muufo ha ahaato waxyaabahaas inta badan isticmaalaan waana waxa keenayo in qofka uu dareemo maxaan ku yirahdaa calool istaag inuu dareemo marka waxaa haboon qofka inuu isticmaalo biyo fara badan inuu isticmaalo biyahaas tiraha badan waxay ka qayb qaadanayaan
burkaas aad cuntay at least inay qoyaan ay fududaato. Laakiin haddaad bur qaleela aad cuntay, burkaas wuu isku dhagayaa. Sida banaanka burku iskugu dhago ayuu xiidmahadan iskugu dhagayaa. Marka haddaad biyo fara badan aad la cabto cunto walbo aad qaadatid, waxaa fududaanayo in calooshaada ay socoto. Sidoo kale waxaa muhiim ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inuu qofku uu isticmaalo fawaakih badan, inuu isticmaalo qudaarta aad ugu dadaalo qudaartaas. Hadduu qudaarta uu isticmaalana, waxaa fududaanaya sidoo kale in qofka uu mar walbaba uu musqusha uu tago. Marka waxaan kusoo koobayaa uun in qofka cunadiisa waxuu ka bedelo fawaakih fara badan ama qudaar fara badan uu qaato, biyo badanna uu cabo, taa ayuu hor imaanaya. Haddii inta asagoo sameeyey ay noqoweyso in calooshiisa weli istaagsan tahay, waxaa jiri kara xanuuno kale oo aanan ahayn ka imaado cuntada aysan ahaynoo yihiin xanuuno kale oo u baahan markaa qofka inuu isbitaal uu la xiriiro, dhakhtar uu la xiriiro. Midda saddexaad waxay oranaysaa cunada ugu fiican suxuurta loo isticmaali karo maxay tahay. Si hore usoo sheegnay, suxuurtu waa barako, waana sunno inuu qofka uu suxuurto. Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeyaan qofka inuu ku suxuurto cunno fudud. Cunada ugu fudud waxaa weeyaan inuu qofku uu isticmaali karo caano, timir ama mushaali ama soor iyo caano uu isticmaali karo. Mar qaarkood dadku ama dhakhaatiirta dheefshiidka mar qaarkood oo isku khilaafaan, waxaa la weydiiyaa qofka camalku uu qabanayo subaxii. Hadduu yahay tusaale ahaan qof shaqo fara badan qabanayo una baahan energy fara badan inuu qaato, waxaa loo ogolyahay cunno fiican inuu qaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay in cunadaa markuu qaato uusan la jiifan, uu la socdo uusan waqti badan uusan la jiifan. Taa marka hadduu qofka uu cunno fiican oo ku filan uu qaato, waxay ka saacidaysaa in maalinta shaqadiisa ay fiicnaato ama tamar fiican uu hayo. Laakiin nasiib daro dadkeena waxay sameeyaan markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan in habeenkii oo dhan cunno la cuno, maalintii oo dhanna la jiifo. Taana waxay qalal gelinaysaa qaabka u shaqeeya dheefshiidkeena. Marka waxaa haboon qofka siduu hore u shaqeyn jiray in uu u shaqeysto, uusan waqtigiisa uu soo gaabsan, cunadii uu cuni jiray aysan noqonin mid ka fogeyso sababto inuu qofkan mar walbaba uu la jifto cunadii uu cuno. Midda afaraad waxay oranaysaa sahur la'aanta saameyn ku leedahay dheefshiidka. Saa hore usoo sheegnay, saxuurtu hadduu qofka uu ka tago probleem weyn oo qofkaas ku imaan karo dheefshiidkiisa ma jirto. Waayo waxa probleemka inta badan Ramadaanka markii la joogo qofka ku sababa waxaa cunnooyinka uu cunno. Marka haddii saxuurta ay ku dhaafto oo wax probleema oo weyn oo qofka uu kasoo gaaraya ma lahan. Laakiin waxaa dhici karto qofka baahi fara badan inay qabato, baahidaa faraha badanna ay keento in marka acid fara badan caloosha lagu soo daayo. Marka taana waxay xal u noqon doontaa marka qofka uu afuro cunnada uu cuno, ayaa taa iska dhammaan doontaa. Laakiin probleem weyn oo qofka haduu suxuurta uu ka tago dhibaato xumo u keenaysa ma jirto. Qofka ugu dambeeya wuxuu soo weydiiyey, waxaan ahay qof ee ku yartahay biyo cabashada soonka, maxaa igula talin lahayd? Biyuhu waxaa waaye muhiim ayay u yihiin jirkeena, waxaana weeyaan waxay ka qayb qaataan wax kasta oo jirkeena ka dhacaya. Shaqo walba oo jirkeena ka dhaceyso biyaha muhiim ayay u yihiin. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayan ayuu ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka biyaha marka muhiim ayay u yihiin nolosheena, waxayna qeyb lixalle ka qeyb qaataan dheefshiidkeena. Marka waxaan kula talin lahaa biyahaada inay maalinta ugu yaraan 2 liter ilaa 3 liter ay noqdaan, maadaama 24 saac markii hore la oran jiray 2 liter ilaa 3 liter. Hadda waxa ahaysana waxaa waaye waqti kooban waaye. Waqtigaas kooban waxaa rabnaa marka biyaha muhiim maahan inaa hal mar wada cabtid. Waxaa muhiim ah biyaha in markiiba 250 ml ilaa 500 ml uu qofku u cabo intuu ka gaari karo marka uu cabo. Marka biyaha
waa muhim inuu qofka u qaato inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waayo wuxuu soomanaanayaa 14 saacadood wax ka badan. Marka 14 saacadood wax ka badan haddaad sooman tahay, waddanka aan ku nool nahayna uu yahay waddan kuleela, qofka biyaha ee uga baxayaan ama dhiidid ha ahaado ama ha ahaado neeftan waxaa kaaga baxayo dhiig, biyo fara badana kaaga baxayo, dhididka biyaha ayaa kaaga baxayo, musqusha aadaysid aad yacni xaajada u doonaysid biyo fara badana ayaa kaaga baxayo. Marka markii la joogo xilligaas oo kale, qofku waa inuu biyaha uu siyaadiya. Haddii biyaheena ay yaraadaan, waxay caqabad ku noqonaysaa habdhiskana dheefshiidka iyo sidoo kale kiliyaheenaba, labada saameyn ayay ku yeelanayaan. Marka in qofka biyo fara badan uu cabo waxay ka mid tahay waxyaabaha u muhiimsan caafimaadkiisa. Halkaa waxaan ku soo gabagabaynayaa qaybteena saddexaad ee programka Ramadaanka iyo caafimaadka, oo aad kala socoteen TV-ga Shabeelle. Isla markaan uu idin soo jeedinayaa Dr. Maxamed Cabdi Warsame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.